guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Seed. Kulankaasi ay guddidu la qaadatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland waa warbaahintu dibadjoogka ahayd ayaa markii soo dhamaaday waxaa si wada jir ah ula hadlay warbaahinta xubin ka tirsan guddidaasi iyo sidoo kale wasiir Axmed Muumin Seed. Ugu horreyn xubintaasi ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka uu la qaateen wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Seed. Xildhibaan Qabiile oo ka hadlaya kulankaasi ayaa waxa uu yidhi: saaka waxaan halka kula kulanay wasiirka beeraha iyo baalashiisii ama qubaladii wasaaradda beeraha. Kulankaygu wuxuu daaranaa xilli waajibaad gudashadii distoriga ahayd ee walba maxaan ku lahaa ay wada shaqaynta ka dhexaysay fulinta iyo maxaan ku lahaa iyo sharcidejinta baarlamaanka. Sidaa ogtiinba golaweynihii waa fasax. Xilka iyo waajibaadka guddiga joogtaduna waxa weeye inay sii hayaan xilkii golaweynaha. Warbixin aada u mug weyn ayaanu kala qaadanay, su-aalo badan baanu isweydaarsanay si mug iyo miisaan laba wasiirka iyo baalashiisuba ay uga jawaabeen. Warbixinteeduna waxay hortagi doontaa golaweynaha oo sabtida soo socota sabteeda furmaya. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa sida uu u soo ajiibay imaadkii halkan noogu yimi. Runtiina wax badan oo mugdi ku jiray ayaa daaha laga fayday. Aad iyo aad baan wasiirka ku mahadnaqaynaa. Gabagabadii waxaa isagu halkaasi ka hadlay kana warbixiyey kulanka uu la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland wasiir Axmed Muumin Seed, isagoo ka hadlay ujeedada iyo kulankaasi ayaa waxa wasiirku hadaladiisi ka mid ahaa: waxaa maanta noo yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Yeedhitaanka runtu waa dastuuri. Waxay golahu guddidu waxay xaq u leedahay inay wareysato mas-uul kasta oo qarankan xil haya, waxayna ka wareysanaysaa shaqada uu mas-uulkaasi hayo. Marka aniga iyo tiimkan wasaaradda horumarinta ay kala socda, warqad qoraal official ay noo soo direen guddidu inay nala kulmaan maanta oo Arbaca, bishuna tahay 5:15 subaxnimo. Sidii qoraalka warqadda runtii ku qorayd waanu mas-uuliyadda nasaaran anaguna u gudano, iyagoo golo xaq u leh runtii guddi hoosaadku xaq u leh inay sanad walba markuu dhammaadona wareystaan, dabeednana weydiiyaan shaqadii qarankan aanu haynay, shacabkayga Soomaaliland aanu haynay, maxaa ini qabsoomay, maxaa caqabadayna hortaagan. Kolley kulankaygu wuxuu ahaa kulan lagaga wada hadlayey iyo waxyaabi noo qasoomay iyo caqabada imika noo hortaagan. Runtii guddidu muddo saacad iyo waxoogaa ayaanu iswareysanaynay, su-aalo badan waafayna weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaraddeeda. Runtii anaguna waxaan uga jawaabnay anagoo weliba sidanay warbixin qoraala guddida hor dhignay. Wixii aanu afka ka wareynayna waa ka nidhi. Waxaa kaloon iyagana la wadaagnoo siinay warbixin qoraala oo sanadkan wax soo saarkaygu halku maraya ah iyo caqabadaha na hortaagan iyo muxuu tallaabooyinka aan qaadnayba waan uga warbixinay. Guddidu say noo sheegtana waxay la wadaagi doontaan, waxay la wadaagayaan iyaguna golaha wakiiladu markuu fasaxa ka soo noqdo, halkaasay warbixintana kulley ka jeedin doonaan. Aad baan runtiga wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ay la socdaba uga faraxsannahay inaan guddiga hoos timaadno, waayo waxaynu qaranku nahay waa isla xisaabta, in laysla xisaabtamo, in qof kasta la weydiiyo mas-uuliyadda uu hayo iyo waxa uu soo kordhiyay in la weydiiyo. Marka aniga wax soo saarku unbay iga wareysteen, wax soo saarkana warbixintiisa iniguna shalay waad hayseen. Waanan sii xoojin doonaa, waanan dadaalaynaa in dalkan isku filnaasho ka gaadho dhinaca wax soo saarka. Waddadii wax soo saarka lacagtiinu ku haynaa, shacabkana beerleydana waan u mahad celinayaa runtii 2019 inay aad u dadaaleen. 2020 waxaan lahay dadaalka la sii xoojiyo. Qofku gacmihiisu biyaha kaga dhergaa, waa inaynu waxaynu soo saarno, isticmaalno oon cunno dhammaantiinba.
وين نكده دالنا سيدر كنا وحقول سو بحلاين سأنو وبحنا باهي أما حيابا إنه دبده كذا البرنو إنه وبحنا حمسة كم حسين حمسة هو ستار تي في هرقي